asxaabtu wayna salaamay dhammaantiinba wayna salaamay maanta anigu intaan garanayo way dhaaftay salaamu calaykum inaan ku yiraahdo yaa adiga qaadan kara garamaayo intaan garanay anigu way dhaaftay maxay u dhaaftay meeyda weydiinay horta waa walaalkii Cabdulla kaydin hadlaya halka adiga daawansana waa qiyaas TV barnaamijkuna waa barnaamijka xooraan iyo ableynta qiyaas TV anigu intaan garanayay ee anigu weligii baan ku fikiri jiray way dhaaftay maxay ku dhaaftay laba qof aad leedahay waa laba qof oo siyaasad ku haya ayaad ogaanaysaa inay dana hoose jiraan roobku wuxuu inoogu di'i waayey dalku nabadu noqon waayey waa laba qof oo isaysta walaal maxaa ka dhaxeeya ninka la yiraahdo Deney oo madaxweynaha Puntland iyo ninka Cali Xaraare la yiraahdo ee wariyaha ah ee la wada garanayo maxaa ka dhaxeeya ma garanaysid barnaamijka kaftanka siyaasaddu baa daawataa Cali Xaraare oo ableynaya oo Deney la meeraysanaya Deney baa suul xidhay Deney baa halkan daqiiq cunay Deney baa sibir soo dejiyay Deney baa gabiyay Deney baa heesay bal horta marka hore imisa jeer baad aragtay Cali Xaraare oo Deney uun hadal haya barnaamijkiisana ku soo qaadanaya hadaad hore u arag bal ila taa Deney magar waxa la hore hadaanad u arag bal ila taa Cabdullaahi Deney hore hadaanad u arag bal hadda imika ila taa Deney bal hadaad hore u arag kana eeg Deney bal hadaanad hore u arag Cali oo heesaya Deney ila aragtay حوس مكون haddana maxaad aragtaa bal waxaan wada eeg Deney magar Cabdullaahi Deney waad aragtaa waxaan socdo waad aragtaa xaggay sartu ka quruntay ma macaarid buu ku yahay uuna waa nin siyaasadda falanqaynaya weeyaan Cali Xaraare mise Deney wax hoosaa ka dhaxeeya ma garanaysid adigu laakiin ku garanaya wax hoosaa ka dhaxeeya barnaamijka qiyaas iyo ableynta ee xooraan maanta wuxuu dul taagan yahay gobolka Sanaag iyo gobolka maxay ahayd Minnesota ee waddanka Mareykanka iyo stuudiyaha koobaad ee maxay ahayd Somali American TV iyo ableeyaha weyn ee barnaamijka kaftanka siyaasadda ee Cali Xaraare iyo caasimadda Puntland ee Garowe iyo madaxtooyada Garowe ee Puntland ninka la yiraahdo Deney maxaa ka dhaxeeyay Deney iyo maxay tahay Cali Xaraare oo waxa dadku is wada weydiinayaan maxaa Cali Xaraare ku dhajiyay mar walba uga sheekaynaya Deney baa wadadan maray Deney baa xalay yar meeraystay oo laamidu meel ka soo galay Deney baa koofiyad xidhnaa Deney shaha uu ka xanaaqay oo waxa uu nacibi maxaa waxaan geliyay runtii sheegayaan Deney Cali Xaraare horta wala nin oo tol ah maxaa daba ka sii dhaxeeya waxa ka dhaxeeya waa wax cajiib ah weydin ogeynin ninka Cali Xaraare ninka Deney la yiraahdo wartiya taariikhdiisa kula wadaysaan nin reer Muqdisho buu ahaa nin Boosaaso soo degay buu ahaa Boosaaso kasii gudbay buu ahaa Yaban galay buu ahaa Yaban ka soo noqday buu ahaa Boosaaso dib ugu soo noqday buu ahaa Yaban ku soo guursaday buu ahaa Yaban dib ugu soo noqday Yaban Garowe waxay tii magaalada Boosaaso ganacsi ka noqday buu ahaa kadibna markuu Boosaaso ganacsi waxaas oo dhan buu haddaba Cali markii uu tagay ninka la yiraahdo Deney markuu tagay marka Yaban uu tagay waxa Yaban isku calmadeen ama isku caashaqeen Sahra Xaraare oo walaalayihiin Cali Xaraare ay isku calmadeen oo maxay tahay isku caruuseen markii la isku guursadeen dib ay u soo noqdeen Soomaaliya dib ugu soo noqdeen Boosaaso soo degeen muddo kadib calafkooda ayaa dhamaaday kadibna talaaqda ayaa la isu dhiibay marka Cali Xaraare iyo Deney waxay ahaayeen markii hore xidid bay ahaayeen xididnimadii iyadoo oo markaa xididnimadii dhimatay laakiin tolnimadii aanay dhiman wuxuu Ilaahay ubad kala siiyay Deney iyo maxay ahayd Sahra Xaraare laba wiil labadii wiil markuu Ilaahay kala siiyay ay kala faataxaysteen ninkii Cali Xaraare Mareykan buu galay Mareykanka nabiga ku saliyay BBC markii hore u shaqeey jiray wuu ka tagay Mareykan buu galay markuu Mareykanka la VOA iyo meelaha xamaaladiisu kawshiisa kala turtay kadibna waxa dhacay Cali Xaraare waxa lagu qabtay qalad uu galay oo ah inaan sheegay qaladku wuxuu ahaa laakiin ganaax maxkamadeed loogu saaray $50,000 inuu bixiyo wararka qaarna waxay sheegayaan in lacagtaasi 60,000 iyo inta ka badan ahayd kadib Cali Xaraare wuxuu noqday damxite ama abaal cid gashata ayuu raadiyay saruntiyan markaa ableyntiisa way shaqeey weyday kadibna wuxuu telefoonna u soo diray Dubai oo ay joogaan carruurta abtiga ahaa iyo walaashii Sahra Xaraare oo imika ku dhaqan dalka UK si hal magaalada Brigham sida wararku igu soo sheegayaan ama ableeyaha qiyaas TV dadka qaar ula wadaagayeen
markuu telefoonka kula soo wadaagay walaashii dhexdii haanta iskaga dhigtay dhexda iskaga xidhay waxay tiri walaalkii maanta waynaa badbaadiya carruurta walaa ay dhashay bay ku tiri walaa abtigin badbaadiya inta aan la badbaadin ka hor waxaa iyaguna xiriir dhex maray ninka la yidhaha deney iyo ninka la yidhaha cali xaraare ninka dana la yidhaha cali xaraare wuxuu ka codsaday sida wararku igu soo sheegeen walow aanan labadaba telefoonkooda garaacin laakiin warar hoose oo qiyaas tv helayo wuxuu sheegayaa in cali xaraare lagu yidhi china noo tag ganacsiga nala wad dee tol iyo xidid labadaba waynu hayn carruurtaada abtigu hayd la shaqee laakiin cali xaraare wuu ka cagajiiday marka cali xaraare iyo maxay ahayd deney oo isu san banaanayn ama aan is ogolayn ayay xisaabtani cali xaraare ku dhacday cali xaraare markii lacagta lagu ganaaxay kadib uu la soo xidhiidhay walaashii iyo carruurtu abtigu ahaa baa rag wanaagsan noqday oo gacanta ku hayay dhaqaalihii ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deney oo madaxweynaha Puntland ah kadib lacagtii ayay direen oo abtigood ka bixiyeen kadib Deney baa arrintii maqlay markii Deney maqlay wuxuu waa ninkan waa ninaan shaqaysanay sidoo warku ugu soo gaarayaan ee lacagta maxaa laga qasaarisay waxay rahan waa abtigayo xaq baanu noogu leeyahay kadib halkiiba la isku yar carruurtiisa uu yar dardaarmay wuxuu yiri qof aan shaqaysanin oo lagu qabanaya waxaasa ee maxay tahay drugs waxay wax noocaas lagu qabanay aan magaceeda ka sheegin haddana inuu waxa gala anigu maxay tahay lacagteeda ku bixiyo waa qalad qof shaqaysanaya oo dembi galay oo hadday maxay tahay oo dembi aan bareer ahayn galay waan ka bixi karaa laakiin noocaas ka bixi karayo kadibna cali xaraare intii buu maqlay cali xaraare intii ninka wuu hayay cali xaraare wuxuu doonay diin ku casuma lacagta qaada oo ku yiraahdo dhowr jeer dabana cali xaraare mala qiyaastii wuxuu ka codsaday lacag ama waxyaabo noocaas kadib marka cali xaraare waa kaas bilaabay maanta intuu studio haleelada ee Somali American TV soo fadhiisto barnaamij kasta 7% 3 oo Deney kaga waramay Deney baa halkan maray Deney baa wadadan maray Deney baa halkan laan galiyay Deney baa halkan dhexda xidhay Deney baa shaar xidhay Deney baa koofiyad xidhay Deney baa halkan qofacay Deney baa shaab waxa ka sheekeynay markii waxaan garan waayay cali xaraare maxaa ku dhacay in la xididnimada waa la xiriyaa carruurta abtigu taabahood waa la xiriyaa maxaa dhacay hadda maxaa sababay marka ableyn kale oo aad u ballaaran baa inay hayaa oo ah xogta ugu ballaaran ee ku hayna labada shakhsi maxaa ka dhaxeeya yaanu ku dhaafin toddobaadka soo socda maalinta jimcaha geelika dambe iyo qiyaas tv ableynta iyo raadraaca barnaamijkeena huraan cali xaraare iyo Deney maxaa ka dhaxeeya inta ka horeysa subscribe saar siina share gare hadda inta awood weydii markaad awood doontaa inta wax kadib waxaan kaga tagayaa sidaas iyo badbaada Allah kulanka xiga nabadgelyo